xildhibaan maxamed abiib oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada berbera ayaa waxa uu jawaabay afhayeenka xisbiga kulmiye cabdinaasir buuni oo maalintii shalay eedeyma u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka somaliland cabdirasaaq khaliife. Cabdinaasir malaad wuxuu iloobay dimuqraadiyadda iyo inuu golaha wakiiladu yahay xarun doodeed xarunta dimuqraadiyadda ee waddan kasta ugu weyn waa xarunta golaha wakiilada. Sababta laysugu haystay ee saddexda bilood ee ugu weyneen markii shir guddoonka xisbiyadu isugu yeeranayeen waa in xisbi waliba uu siyaasaddiisa uu golaha wakiilada ka fuliyo, waayo xisbiga mucaaradka ee waddani iyo wucdi iyo aragti bay ka leeyihiin arrimaha bulshada taagan koonay ka soo eegayaan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladdii dhinac bay ka eegayaan. Marka hadda la yaab ma hadda in dhinaca ay ka joogaan xisbiyada mucaaradka ee aqlabiyadda golaha ku guuleystay xaggay ka taagan yihiin inaan siyaasadda ka eegno laga eegay ceeb maah, sharci jabin maah, dastuur jabin maahna waa xaq uu dastuurku siiyey wey. Sababta shirgudoonka laysugu haysteena hadduu dhex noqonayo shirgudoonku layskuma haysteen una siyaasadda xisbigiisa ku shaqeynayda layskuma qabsadeen oo laguma doodeen oo muddadii intaa u leegaa buuni ogyahay iyo ragga loo xidhxidhayay iyo qaarba loo eryanayay iyo maadaragtay wixii ciidan aad ugeed maalintii loo keenay waxa weeye nin adiga aragtida xisbigaaga aaminsanay golaha hogaamiye adduyadan waa sidaa cabdinaasir. Marka hadda taariikhda adduyada ee baarlamaanada akhriyaan leh geesta kare mar aanu wax ka weydiinay xildhibaanka sida uu arko xadhigga lagula kacay majaajilaystaha Sayidka Barakeysan oo ahaa wiil majaajilaystaha kusoo bandhigi jiray biraha bulshadu ku kulan hadba waaqaca taagan ayaa waxa uu yiri: xildhibaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira in aan caburinta dadka biraha bulshada aragtidooda ku cabira ay soo badanayso. Maalintii ugu dambeysay maalintii daraad waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa wiil majaajilaysta oo Sayidka Barakeysan la dhaho cabdimaalik sheekh muuse cabdo uu xidhan yahay. Bal arrinka idinku haddaa tiin golihii baarlamaanka maxaa idinka qorsheysa? weydiiyey arrinkaasi maalin dhaweydna buur argeysa waa laigu weydiiyey oo waa ka hadlay. Dee waa nusqaan dee dowladdu iyadoo dhallinyaradii ay bilaa camal tahay oo maarata raggii jaamacada ka soo baxay hudheelada hoganayaan in kuwa ka maaweelinaya xidhaanuta iyagaa dadka isku dirayaan, waxaan sida ugu dhaqsaa badan xoriyadiisa loo soo celiyaan farayna mas-uuliyiinta arrintaas khusayso. Dee aanaad ruwaayadi ka jishana wax dembiya maaha, ku jeer baa dhaga ruwaada laga jilaa dastuurka iyo sharciguna ee xoriyatul qowlka la dhowraya ee dastuurku sheega waa kaa weeye. Marka adiga wax lagaa sheego ana dadka xidhig wey marka dadku ina wax kaa jiraana madaxtinimada gaadhsiinta madaxweynaati. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga ee codka bariga Afrika, magaalo xabeedka Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.